الصوماليات عبدولي علي قاس حسن سؤاشو حقودي قايا أولي هاي بقول دات كدو أو ماركيس هل ميلكو جيريو دي ماركيس مجرمية عيد لغولا حساب تمو حكومة اسمع السيلي سمياء مضاحظة ماشي كمتاقي سمياء كرسيقة الدنيا دو حان اقنا هاي بولي هاي natural disaster أيو استعمالي مصيبة الدبيعي قاعدي دعدا حتى مسؤولك وحلالي هاي مسؤولين تا محاد اوغا ديار قروبي ويدين درتيد ايا حلالك اللوغا قادا هادبا بدحوينا صوماليا مانتي إساقي وانولي هاي إساقي كرسيقة فردية إساقا سؤالي سويدينا يا مركز سيدا ساندي كرا حسن شيخ محمود ومباهنا معني إن سؤال ويديو موقالة دي ساي يالا إساقا أفكا كفلنا سيدا فرماجو أوكالوما آموس بدنين هادبا هادي بقول قفوضات كدو ايدين تين إساقا مركزي معارض أها وعبدولي علي قاس وسؤال شاسي ويدينا يي مانتي إساقا مدحوينا يتشمهورية دا فدرالك صوماليات أه بقول بعد شكتا بقول ألبا لمطي إلاي هاد إنتا نقن هاي ماركيسي إساقي ماركي إسمعي سيلا يميا حساب ما أقولي هاي سؤالها سي حسن شيخ محمود إساقا إيا إسويدينا يي ماركا ناو ومبهنا ماركيسي قفكالي أو ماركيسي ترجمة أما ماركيسي إذا عدل لي مادة وحان أقود بدونا قرحان ماركيسي كردعي قرح يانندينا قرح يدان كردعي مقالة مقدشة حالي طولي هوتيل كان لو يقان بيتش فيو ماركيسي سيدا رقان قلي اي او قلين ايان ادين لو ذاقينا ماركا اقوار ريسا لما شئ داوعنا حدوا تيرابيل رقان تيرادو دو ميقاي احي دولاد دا صوماليا وحي شاكتاي انا اي سوا افجرتاي ماركيسي ساعدة كور سيدا تليفيشن كقران كصوماليات اي كسو قرين رقي ماشا سيقلين لتوقتي وركاسي مجرى مسوا بين قد بداسي ايان دولستا كسامين دونا بين اي رون وحي شاكين هوس معاني قلنك ايان كدوغي دونا دي الله اوود لو كرال نقضة رقي وحي شاكين ان ماركيسي معاني لحقف ملاسي ادي لحقف ان امالينا انا ايدهين شنوات توقن وحنا عاسا مرهم باترى داسي مسوا بين dawladda Soomaaliya ma faafahisay hadii ragaasi amniga iyada ka masuulka ahayd ay toogatay ragaasi macnihi meesha ay ka galeen dawladda ma noo sheegtay irdaha ay ka galeen ma noo sheegtay qaabka ay u galeen ma noo sheegtay shacabka Soomaaliyeed ma siiyeen macnihi xukuumadda iyo dawladdu macnihi faafahin dhameystiran ay ku qanci karaan ma siiyeen su'aalahaasi iyagana ma arkaysay isdultaag ayaan ku sameyn doonaa ragu tiradoodu waxay ahaayeen 7 qof bay ahaayeen sida sirdoonkeena uu xaqiijinayo ragga meeshaasi galay ee isqarxiyay 7 bay ahaayeen isku jirkooda wararka qaar waxay sheegayaan in markayse 10 ay ahaayeen oo markayse 4 ay isqarxiyaal ahaayeen 6na markayse macnihi raggii rasaasta meesha ku afuufay ay ahaayeen meeshana lagu sii diyaariyay لكن سردونك ورباين تي اسم سي وحو حقي جنايا انت الضباء اي اهايين رقع وحا اسقرحيي اي وحا دادك اللايي اسكو جركو ده حقاي كاقلين ما هالميل باي كاقلين مايا وحاي كاقلين لابا ميلود باي كاقلين رقعس لابا دا ميلود وانكو شايق كرا هوتيل كاللقالي او لو يقانو بيتش فيو وحا اولي هاي لابا الباب اولي laba wada ayuu leeyahay laba wada laba albaaba wadooyinkoodu hadduu kale uu burburay anuu meel fog baan ka joogaa laakiin sirdoonka macnihi waa uu xaqiijinaya mana la beenin kara dadka hoteelka iska leena way daawan karaan ama dadka joogay ee badbaaday way daawan karaan wada waxay ka soo gashaa dhanka iyo stadium qoob dooro waxay naga jirtaa dhanka kaaraan bay naga jirtaa dhanka qoob dooro wada ayaa ka soo gasha wadadaasi kaaraan bay ku toosan tahay markaysay tooskeeda waxa weeye waxa ku taala ama ku yaala albaabka ku yaala albaabkaas isaga ah nimanka way ka galeen sidoo kale macnaheey hoteelka wuxuu leeyahay albaab kale oo dhanka badda ah dhanka badda oo markaysay macnaheey ku aadan badda iyadana albaab kale ku yaala kaasna way ka soo galeen marka yaani hal meel horta kaliya kama gelin juqraafi ahaan raggan waxay ka soo galeen laba meelood
way is qaybiyeen laba meelood bay ka soo galeen ragga badda ka soo galay madoon bay ku yimaadeen mise markayse intoo macnii la geeyay ayaa xagga laga soo wareejiyay anaga kuma dambaabi karno briiskeena aan qiro uma iibsan karno laakiin waxaanu xaqiijinaynaa in dhanka baddana ay ka soo galeen dhanka markayse qoob doorana ay ka soo galeen su'aal baa imaan doonta labada meelood ay ka soo galeen say ku dhici kartaa taa iyada waan isweydiin doonaa dawladda Soomaaliyana waan weydiin doonaa maadaama amniga iyadu ay ka mas'uul ka tahay dadkan lacag ay kaga qaadato yaa isqirxiyay yaa isqirxiyay waa su'aasha koobaad okay qaraxa albaab kan qoob dooro ku aadan hal qof baa isku qirxiyay oo ismiidaamiye ah baabuur ma ahan bam gacmeed ma ahan ilaan warka in la tifaftiraa fiican ma ogtahay sidiisi uu yahay loo sheego hal qofood oo naftii hore ama naftii halige saa u taqaanid ama suicide af ingiriisiga albaabkan qoob doora ku aadan ayuu isku yeeriyey yacni ganjeelka wuxuu ku furtay qarax uu ku furtay hoteelka waad iga haysaa okay iridaas kalena nin baa isku soo qirxiyey nin yaanan dhihina qof baa isku soo qirxiyey nin iyo qof waa kala labo qof nin iyo naag bay noqon kartaa ninna waa nin keliya xaggana qof baa isku soo qirxiyey oo isku yeeriyey albaabkaas qarax uu ku soo furtay marka horta labada albaab sidaasaa qarax loogu furay marka albaabada qaraxyada lagu furay ayay gudaha u galeen shan ka mid ah raggii wax tooganayay oo gudaha dadka ku jira laayay ee shantaba macalinka lugeeyow ma hal albaab bay ka galeen maya laba albaab bay ka soo kala galeen albaabkan qoob dooro markii qof uu isku qirxiyey ku aadan laba ayaa gashay oo hubaysan ka gashay yacni qof uu isku qirxiyey albaabka labana macnihi iyagoo lugeynaya ayay albaabkan ka galeen marka albaabka loo furay waa kan qoob dooro kan baddana markii qof uu isku qirxiyey ganjeelka ama albaabka saddex socoto ayaa gashay marka shanta sidaasay gudaha ugu kulmeen toogashana ay ku bilaabeen waxbay laayeen toogasho markay sameeyeen kadib ayaa last game afar isisii qirxisay marka awal waxaad ogeyd laba oo albaabka isku qirxisay soomaan laba banaanka isku qirxisay albaabada soo furtay laba waxay ka soo gashay ma arkaysa albaabkan qoob dooro oo hubaysan oo xabada ridaya oo dadka tooganaya saddexna waxay ka soo galeen ma arkaysa macnihii dhanka badda qofa albaabka isku soo qirxiyey iyadana u furay shantii gudaha u gashay ayaa haddana afar ka mid ah way isku sii qirxiyeen meesha markii toogashooyin fara badan ay sameeyeen hal baa soo haray halka soo harayna waxaa meesha ku toogtay last game niman hubaysan oo hoteelka gudaha ku jiray hadda adiga waxaa lagu sheegaa dowladda wax laysa ma ogtahay hadda su'aal baan ku weydiinaa marka dowladda Soomaaliya waxay kuu sheegtay hadda sida qoraalkeeda aan ka aragnay nimanku shan in la toogtay halna ma arkaysa in adiga uu isqirxiyey kuu sheegtay labada albaabna qaraxyaa lagu furay haddii hal uu isqirxiyey marka shanna dowladda ay toogatay sidee labada albaab dowladay sidee labada albaab macnihii ay isugu soo qirxiyeen ma hal qof unbaa albaabkana isku qirxiyey qoob doora ku aadan haddana baxay isla isagii intuusan gogo-in haddana albaabka kala tegey isku soo qirxiyey dowladay maa dadka wax macquul xataa u sheegtid macnihii adigu macnihii hambaabur wax cirbtid maa soo qoraysaa waaye dadkii aad toogatay oo isqirxiyaasha ah shanaan toogana ma dhahdeen haa shantii aad toogatay maanasiis waa kan haddaan been ka sheegaayo been baa ka sheegaysaan idhaha shan qof ma toogatay haa meydadkooda manala wadaagi kartaa manala wadaagi kartaa dowladay waa kana qormada dowladda ma arkaysa beenka ma sheegaayo telefishinka qaranka baabuurkaanay soo saareen waxay dhaheen ciidamada ammaanka ayaa goor dhow soo afjaray weerar ay kooxaha khawaariijta ku soo qaadeen shacabka ku caweynayay hee xeebta liido ee magaalada Muqdisho waayah ciidamada
ayaa toogtay shan qawaarij ah aha dhagar qabayaashi weerarka soo qaaday halkii dhagar qaba kale oo naftiisa ku haligay xeebta liido iyadoo qaraxaasina uu saameeyay shacabkii xeebta ku caweynayay hay'adaha amaanka waxa ay soo badbaadiyeen soo badbaadiyeed da'ay ka dhigeen xataa yeen ma dhihin nac kama dhigin hay'adaha amaanka waxa ay soo badbaadiyeen dad badan oo shacab ah oo ku go'doonsanaay hadda af Soomaali saxmaankaasi ku go'doonsanaay gudaha waayay xarunta cadowgu weeraray sidoo kale waxaa goobaha caafimaadka la geeyay dhammaan dhaawacyadii iyo meydkii goobta waxa ka dhaceen su'aal marka dowladay shan qofood haddaa toogatay meydka ma nala wadaagi kartaa ilaan dowladdu hadday wax toogatay awood bay sheegatay meydkii aaway shacabka ma la wadaagi karnaa wixii la toogtay waa lasoo bandhigi karaa sida caadada haddii aad toogatay goobtana waa isla macnihii beach dowladdii aa joogta macnihii xamar ay ku taalla ma nala wadaagi kartaa okay hal qof ayaa isqarxiyaata hal qofood ma albaabkana uu isku qarxin karaa miya albaabka dambena uu isku qarxin karaa miya waaya haddii hal qofood albaabkan liido uu isku qarxiyey kan dambena yaa isku qarxiyey marka ma idinkaa ku dhuusay dhuusadiina maa macnihi albaabka jebisay sidee ma arkaysa raggii albaabka kale ka soo galay ay macnihi ku soo galeen albaabka yaa u furay ilaa albaabkii macnihi qaraxay ku soo galeene horta dowladdu inay been sheegayso meeshaasi shacabka soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dareensiiyo waanu sii soconaynaa dowladda soomaaliya ma arkaysa macnihii waxay tilmaantay in meeshaasi dad lagu laayay lagu xasuuqay okay inta aadan soo gaarin macnihii qoob doorada dambe iska dhaaf liido keliya iyo albaabka hoteelkan hadda macnihii albaabka la qirxiyey saddex checkpointi baa taalla kama hadlaayo checkpointyada dambe ee xagga jira macnihii dhanka qoob doora kama hadlaayo waxaan ka hadlaa oo keliya liidada hadda naloo sheegayo iyo iridda hoteelka inta u dhexaysa hotel beach hoteelkan lagu go'ay waxaa u dhexeeya saddex checkpointi baa ku yaalla raggan xaggay soo mareen dowladay ammaankii aa sheeganaysa aaway su'aashaasi dowladdu waa weydiinaynaa okay iridda dambe oo dhanka badda ah ciidamo ilaalo ah ayaa kor ka joogay oo dowladda soomaaliyeed sheegtay raggan sidey markaa ku soo galeen dhanka iridda baddana say ku soo galeen ilaaladii meeshaasi joogtay ee dowladda soomaaliyeed maxay noo qabanaysay dowladdu su'aashaasi ayaan weydiinaynaa ama labadaa su'aalood waan weydiinaynaa kale way ku maqan tahay laakiin haddana waa ku soo noqonaynaa oo waxaan leenahay raggan dowladda yaa geliyey adigu waa ka jawaabi weysa anaa kaaga jawaabay dowladay raggan waxaa ku soo qaaday baabuurtaada dowladda madaxda ku soo qaaday dowladda anaa u sheegay xasan sheekh raggan meesha macnihii baabiiyey ee toddobadan nin ee meeshaasi isku qarxiyey qaarkood xabadda riday dowladay baabuurtaada ku soo qaaday baabuur dowladeed baa lagu soo qaaday ragga ummadda soomaaliyeedow weliba baabuur mas-uuliyiin baa lagu soo qaaday ayaa lagu keenay mas-uuliyiinta baabuurtoodana lama baaro oo macnihii sarsare mas-uuliyiinta sarsare dowladda baabuurtooda ayaa lagu keenay weliba hal gaari laguma soo qaadin siyaabo kala duwan baa loogu soo qaaday meesha waa la keenay waa la kala habeeyey waa la kala farsameeyey markaasay ku bilaabeen iyagoo habaysan oo hubaysan soomaaliya intaas ma fahamteen warka ma mugdiga ku jiraa waay goobtan siday ahayd dadka siday ugu kala badnaayeen labada albaab ayaan ku warwareegaynaa albaabkan hore ee liido waxaa kaga dad badnaa albaabka dambe dowladdu waxay kuu sheegtay albaabkan hore ayuu nin keliya isku qarxiyey albaabkan hore waxaa ka daran albaabka dambe dadka joogay oo macnihii tirabeel ahaa dadku waxay u badnaayeen albaabka dhanka badday u badnaayeen weliba ma arkaysa macnihii qaarkood way fafadhiyeen qaarkood macnihii way baashaalayeen
gudaha hotelka ku saaray gudaha hotelka macnaheedu warba sheegaya in saraakiilna macnaheedu meesha ay ku shiraayeen oo wasiirka gaashaan dhiga Soomaaliya shirkaas oo macnaheedu intuu saraakiisha isu keenay uu ka tagay hadaba macnaheedu warka ah saraakiisha inay meesha ku shiraysay macnaheedu xalay macnaheedu anoo live ku jira waa la sheegay aan dhahay Soomaan taa iyada ah ilaa hadda macnaheedu boqolkiiba boqol markaan soo xaqiijino ayaan ku noqon doona laakiin markii qarax uu dhacay wasiirka gaashaan dhiga Soomaaliya waxa uu joogay guriga maxamed mursal sheekh abdirahmaan oo ah gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya gurigiisa joogay warba sheegay in markaysa meesha uu yimaaday saraakiil meeshaasi macnaheedu uu ku kulansiiyay ama uu kula kulmay kadibna qaraxay intaanu dhicin inuu meeshaasi ka baxay saraakiishaasi ma kula kulmay meesha ma ku soo xareeyay markaasi kadib markaysa macnaheedu qaraxay intaanu dhicin guriga maxamed murs ma ka tagay ilaa guriga maxamed murs hadana idin sheegay inuu macnaheedu joogay marka qaraxa sida bug uu dhahay abduqaadir maxamed nuur jaamac markaysa waana nin macnaheedu waana nin shabaab la soo shaqeeyay macnaheedu lug ku lug yeelan kara macnaheedu laynta saraakiisha iyo shacabka intaba macnaheedu damul jadiid wax la qabaa isaga iyo roobowba macnaheedu taasi kama warwareegayno balse laakiin macnaheedu saraakiisha meesha ma geeyay shir ma ugu qabtay markaasi kadib saraakiisha oo meesha ku shiraysa warkaasi waa uu jiraa doogow yah laakiin confirmation aan u baahanahay markaasi kadib qaraxa intaanu dhicin ma ka baxay meesha taa iyada ah markaysa saraakiishaas hadduu kula sharaxgeey aadeen iyaguna ma wada dhinteen ma nool yihiin baaritaan aan weli noogu jiraa sidoo kale waxaa baaritaan noogu jiraa weli aynan gaarin macnaheedu dadka meeshaas isku qarxiyey qabiilaadkooda ilaa soomaalidu qabiil bay doonaysaa qabiilaadkooda yay ahaayeen inahaasi markay tahay marka waxaan hadda ogaanay qaybta badda xigta in ay ka dadbadnayd qaybtan markaysa albaabkan qoob dooro ayaan isku raacsanahay okay hoteelka gudihiisii maxaa ka jiray hoteelka gudihiisii aroosaa ka jiray iyaduna keliya dadka caweynaya iyo ama dadka hoteelka ku jira oo meeshaasi macnaheedu hawada qaadanay marka laga yimaado aroosaaba ka jiray waxaa la sheegay hadda wiil dibadda ka yimaada Yurub oo xaaskiisii caruurtiisii meeshaas kula caweynayay inay ku geeriyoodeen baraha bulshada lasoo dhigay waa u jira laakiin waxaa jira wiil iyo gabar iyaguna caruus ahaa oo is aroosayay inay meeshaasi ku baxeen waxaa meeshaasi ku geeriyooday dad aad u fara badan waxaa ka mid ah nin isagu la siyaarto oo maarkaysa xagga iyo war shiiqan u malaynaya oo la yiraahdo Sheekh Cabdi Cali wiil uu awowe u yahay oo la yiraahdo Sheekh Sayid Sheekh Sayid Sheekh Maxamuud wiil la yiraahdo oo awow uu yahay sheekaan macnaheey Cili waa maarkaysa odaygii Cili Cili galmax Yunis weeye maarkaysa macnaheey nin isaguna macnaheey la siyaarta waay oo dariiq macnaheey duruqada kamid ka ah oo la yaqaano wiil awow u yahay waa uu ku geeriyooday taliya ku xigeenka Nisa ayaa ku dhaawacmay dadka marka meeshaas ku baabay tiradooda rasmiga lama yaqaano ilaahay bay u tirsan yihiin laakiin qaraxyada labada dhinac markay dhaceen dadku sidii bal oo kale u daateen sida sawirada aad ka arki kartaan sida markaysa macnihii warbaahinta qaar aad ka arki kartaan walow goobtaasi markay wax ka dhaceen saxaafadda loo diiday xalay bataatanba waa loo diiday inta aad aragteen waa in yar oo dad cararaya iyagoo macnihii kaamirad iska duubaya moobeelle ileen dadkii oo dhana wariyaala maantay iyagoo kaamirad iska yara duubaya oo macnihii meeshaasi qof walba snapchatka inuu soo dhigto ama tiktokga ama social media uu doonayo arag macnihii raaxada macnihii xeebteena dhihi raba ayaa markaysa macnihii qarxi markuu sidaa u dhacay macnihii wixii kaamirooyinka soo galay waa waxaan aragnay laakiin saxaafad madax bannaan inta loo ogolaaday meeshaasi wixii sida rasmiga ah meydadka iyo dhaawacyada iyo siday wax u dhaceen loo ogolaaday ma jiro haddii sawiro iyo waxaad aragteenna waxa weeye waa wax lasoo farsameeyey ama waa wax dadka iyagoo kala cararaya halhaleel kaamirada macnihii ee ugu qabatay waay waayo dadku way kala ordayeen sidaad aragteen qaar baa baabuur ku orday qaar baa xataa qarax markuu dhacayay yacni wax iska duubay waad u jeedeen baraha bulshada waa lasoo dhigay qofkii isagoo sidaa wax isaga duubay qaraxa macnihii qabsaday meesha marka noocaasi dad wax u soo gudbiyey ma ahane warbaahin kaamirooyin wata oo madax bannaan Soomaaliyeed looma ogolaan meeshaasi inay soo duubaan low loo ogolaan lahaa meeshaasi iyada ah tirada rasmiga ah meydadka iyo dhaawacyada waa la soo bandhigi lahaa meydadkaas iyo dhaawacyadaasna waa boqolaal
dhaawacyada qaarna waxay u geeriyoodeen dhiigbax bay u geeriyoodeen sida warbaahinta Southern Media Corporation ay xaqiijinayso. Meeshaasi dadkii ma arkaysay macnihii laga soo qaaday dhaawacyada iyo meydadka cisbitaalada ayay buux dhaafiyeen. Ilaa hadda dad baa la baadi goobaya. Xalay toole ma arkaysay taleefanno fara badan baa dansanaa wiilal iyo gabdhale oo ma arkaysay la weysanaa, qaar meeshay ku baxeen, qaar meeshay ku dhaawacmeen. Ilaa hadda qaar baa taleefannada ka dhumay wareer weyn iyo jahwareer iyo qasba ka dhacay meeshaas. Haddaba qaraxan ujeedkiisii yaa ka dambeeya, waa qodobka ugu muhiimsan. Qaraxan wuu isa saaran yahay, meeshaan la weeraray way isa saaran tahay. Intaan isa saarnida aan u noqonin, toddobada qofood mid albaabkan uu isku qarxiyey qoob dooro, mid albaabka kale uu isku qarxiyey, shanta kalena gudahay u galeen, laba albaabkan qoob dooro ay ka gashay, saddexna albaabka waxay ka soo gashay ee markaysa dhanka badda, shantaasi gudahay isugu tageen, toogashay sameeyeen, waxba ma aysan reebin. Markii ay toogashada ka daaleen, dadkasay nag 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 u lahaayeen. Afar ka mid ah ayaa isisii qarxisay haddana si ay dadka si fiican ugu laayaan. Subxaanallah. هذا ما فهميسه ها وحاس وجران تاسوا كسوا صعدا قرحة انت ما اركيسه معنى يعني داد كان وسي وحو توغن ايين بس قول ادن وي ستين قريان وي ستين توغش سي او ذين افرا صوح دي سي او ذين داد كي اعنى ما هو اي الا داد كو اذي اترى بدنا ايين ما دام حبب دي اي قباب ستاي ومعنى توغشوين بدن اي سمايين يا si ay dadka u dhamaadaan afra isqarxisay marka isyeerisay dadka markaas ay sii dhamaadeen haddana gudaha waana macnihi fiiri dowladdii soomaaliyana waa midda ay ku leedahay shan aan tooganay halna albaabku macnihi ee liido isku qarxiyey intay ka toogteen iyagaaba geliyey baabuurtii dowladdaaba lagu geeyey mission macnihi loogu talagalay waayebe marka lagu leeyahay albaabka qarax lagu furay way soo hoobteen kuwa kale marka lagu leeyahay hadda albaabka ma arkaysa albaabada qaraxyaal loogu furay kuwaana way galeen way ku hoobteen horta macnaheedu xaqiiqada dhacdada sidaas waa qaraxyadan marka yaa ka dambeeyay qaraxyadan waxa weeye way saaran yihiin waa ujeedo badan mararka qaar danaha siyaasiyiinta ah ma arkaysa iyagoo xataa kala fakar duwan ayaa qof walba qayb uga faa'iideystaa laba maalmood ka hor qaraxan intaanu dhicin waxaa dalka Masar ka yimaaday taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Mahad Salaad imaanshihiisa magaalada Muqdisho ma arkaysa macnihii lug ayuu ku leeyahay sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayay qaraxan. Muxuu lug ugu yeelanayaa? Ma isagaa gacantiisa ku fuliyay maya? Raggii uu abuurtay ayaa wax ka fududeeyay, shabaabna gacansaar buu la leeyahay. Da Mahad muxuu sidaan u sameynayaa? Mahad Salaad waxa uu ku xumeynayaa taliyaha sirdoonka.